kulankan ay saaka xafiiska xisbiga mucaaradka ee wadan ay ku yeesheen laamaha kala duwan ee xisbigaasi ee gobolka Togdheer uu ku leeyahay oo hoggaaminayay gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Togdheer Xuseen Kaayn Axmed gudda fulinta heer gobol ee xisbiga wadan iyo sidoo kale garabada haweenka iyo dhalinyarada ayaa ahaa mid ay bulshada ugu dirayeen fariimo iyagoo ugu baaqayay taageerayaasha xisbigaasi iyo guud ahaanba bulshada reer Burco inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka cod bixinta waa kuwan mas'uuliyiinta iyo xubnaha xisbigaasi ee gobolka Togdheer urbaynta la hadlay waa garan karaysa marka waxa leeyahay bishii Ramadaan fooda ayay ugu inoogu soo haysa dhalinyaro iyo waayeel haween iyo rag dhamaantiin waa inaanu bishii u diyaar garownaa qodobka labaad haddii aanu nahay xisbiga wadani hawlaheenii haddii Ilaahay ka dhigo xisbiga ugu muhiimsanaa oo ugu horeeyo kaar qaadashadii ama qaadashadii kaarka waxay bilaabmaysaa gobolka Togdheer ka bilaabmaysaa Ramadaan maalinta ay dhamaato ciidda dabadeed ayay ka bilaabmaysaa qodobka ugu muhiimsan ee isugu yeerneena waa ka dhammaan waxaan ku wargelinayaa taageerayaasha xisbiga qaadashada kaarku waa tii aynu ku tagaynay halkaynu doonayno waxaan doonayaa intiina halkan fadhida iyo inta maqanba inay ku wargelisaan qof waliba sidii ugu diyaar garoobi lahaa ama ugu wacyigelin lahaa 100 qof ama 200 qof siday kaarka u hanti lahaayeen ee u qaadan lahaayeen waxaan kala leeyahay mas'uuliyiinta heer qaran ee xidhan iyagu ma xidhin cadaaladdu baa la xidhan Soomaaliland maxkamad bay nayaayir maxkamadeed baa maalmo dhowaad jiray waxa la yiri maxkamada ayaa jirta oo system maxaa gudoomiyaha maxkamada loo magacaabay systemkii qaranku waxbuu ka bedel cadaalad baa taala tii cadaaladdii maxkamada lagu shaqay la xidhay war ninka maxkamada siidaysa faraha laga qaaday ay leeyeen waanu ka qaadnay dambi bilaa halka ka baxay maxkamada soo celisay xeerarinta soo celisay sharciyada qaranka ku tumanaysa dadka yaan la laynin dadku waa baahan yihiin dadka aad yar u qaybiya laakiin idinkaan dadku waxba siinaynin inaad dilmo iyo milicitaag isugu dartaan waa nasiib darro biyo gacantina ictiraafka ku burburinina waxaad wadaan kulmiyo tiidika la idinku sameey jiray tu ka daran shalay miyad in lowdeen marka mucaaradka ahaydeen ee aad lahaydeen saxaafada iyo dhalinyarada iyo haweenka intaba xuquuqdoodan raadinayna war xuquuqdu waad ku tumateen war dadkii dib baad u celiseen waxaan ognahay saraakiisha xisbiga ugu sareysay inay ku jiraan xabsiyada iyadoo wax allaale wax lagu haysta aanay jirin waxaynu in badan sugaanta ka maqalnay haddii cadaalad la waayo dee ummadina jiri mayso dad jiri maayo dowlada jiri mayso waxaan kaloo halkan uga sheegayaa xukuumadda iyo xisbiga kulmiyada inay joojiyaan garoonada kubadda lagu ciyaaraayo bisha Ramadaan inay kooto ugu xidhaan xisbiga kulmiye diba reer gobolka Togdheer waxa weeye waxaynu galay waxa weeye kaar qaadashadii oo inagu soo dhow oo maalinta Ramadaan baxdo hal maalin ka dambeysa ayaynu u diyaar garoobaynaa Togdheer oo ku wacyigelinaa qaadashada kaarka waayo kaarku waa kii maanta aynu ku bedeli lahayn dhibta iyo wadan isagaa bilaabay la ciyaar wadan bisha Ramadaan in maanta la yidhaahdo kulmiyo intuu bilaabo koota lagu xidhaya garoomada wax garabka dhalinyarada xisbiga wadani yeelayo maaha ay ceeb iyo dhiigbax ku tahay nidaamka dimuqraadiga nidaamka xisbiyada badana dastuuriga iyo ilbaxnimada siyaasiga dadkii ma noolaa Togdheer dadkii joogay ma noolaa saddex qodob baana jabiyey mid weeye kow dowladda jabisay mid labaad waxaa jabiyey maxaan ilaadaayay in hay'adda la leeyahay waxbay sidataa midna waxaa jabisay dadkii shicibka ahaa ee dadkanu ka dhashay aad iyo aad baan uga xunahay waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta xiran in la soo daayo oo xurriyadoodii loo soo celiyo maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto bulsha tv magaalada burco